xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Galkacyo kala hadlay horumarka gobolka iyo kan magaalada Galkacyo. Warkan waxaa Galkacyo ka soo diray Cabdi Naasir Maxamed Cali. Kulankan ayaa ahaa mid xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee soo gaaray magaalada Galkacyo ay ku ururinayeen warbixino gobolka mudug ku saabsan waxa qabsoomay iyo caqabadaha horyaalla gobolka maadaama uu dhawaan furmayo kalfadhigii baarlamaanka Puntland. Ahmed Muuse Nuur yare gudoomiye ku xigeenka gobolka mudug ayaa furay shirka inay marka hore bulshada wareystaan xaaladu sida ay yihiin qol walba wixii quseeya iyagoo koobay warbixinta bulshada haddana inay maamulka la kulmaan wixii qabsoomay wixii dhiman wixii caqabada wixii dhib ah wixii dayac ah ka bacdina ay kula noqdaan kulanka golaha si wixii ka dhiman oo lagu ilaaway ama laga dayacay loogu soo jeediyo indhaha xukuumadda iyo baarlamaanka shirkeena waa inoo furan yahay. Xildhibaan Cabdiraasaaq Yaasin Cabdulla Geysood oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo hoggaaminaya xildhibaanada ayaa sharaxay ujeedka imaatinkooda. Guddiga sare ee baarlamaanka wuxuu go'aamiyay in la kala diro baarlamaanka guddi oo gobolada intooda badan la soo maro markii laga reebo laba gobol. Labada gobol oo waa dhaweydna kormeer lagu soo sameeyay, haddana aan u malaynayo in mar kale lagu bixi doono. Laakiin gobolada kale Sool iyo Cayn, Mudug, Bari, Karkaar, Waftiya baa loo kala diray. Waftiyadaasna sababta loo kala diray waxa weeye in loo soo kuurgalo arrimaha amniga, arrimaha bulshada, waxqabadka, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa inagu gacanteena ku qabsanay, maxaa hay-ada inoo qabtee. Warbixin baan rabnaa, warbixintaasna waxaanu geynaynaa golaha baarlamaanka. Haddii golaha baarlamaanku furmo, waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo in madaxweynaha dowladda Puntland Professor Maxamed Cali Gaas uu si dhaqsa u imaan doono gobolka oo laftigiisu warbixinta annagu aanu qorno buu qayb helayaayo isagoo warbixinta intii badnayd wata ayuu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa sheegay caqabadaha ka jira gobolka mudug inay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, maqnaanshaha xildhibaanada iyo xukuumadda madaxweyne Gaas. Gobolkan waxa weeyaan albaabka laga soo galo Puntland, laba albaab buu leeyahay. Dhinaca kan koonfureed albaab baa ku yaala laga soo galo, waa albaabka dhibta badan. Dhinaca kan kaleeto oo qorxu dhacana waa albaab kaleeto oo dowladeennu saaxiib la nahay iyo innaga ku xirirno iyaga dhibaato kama filo. Cid ku soo dhuubata mooyaane dhibaato ka filimayno. Warbixinta gaarka aad doonaysaan dabcan maamulkaad ka helaysaan. Annagu laakiin kolleyba raayi ahaan anoo dadweynaha ka mid ah waxyaalaha aan isleeyahay xildhibaanadu waa u baahan yihiin inay gudbiyaan waxaa ka mid ah maqnaanshihiin oo kalaa ka mid ah. Maqnaanshaha dowladda ayaa ka mid ah, maqnaanshaha madaxweynaha ayaa ka mid ah. Xogaha guddigan xildhibaanada ay ka aruuriyaan gobolka mudug ayaa la horgeyn doonaa kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo furmi doona 15-ka bishan Juun. Cabdi Naasir Maxamed Cali, Somali Channel, Galkacyo.